haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saaro kombeelka furuntaa wararkii ugu dambeeyey hay-adda sirdoonka ee nisa oo shabaabnimo u xirtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka banaadir islamarkaasina ceebtii ugu weyna soo saartay gobolka banaadir ayaa iminka ganacsadaha iyo maamulkaasi laga dhex xidhaya rag shabaabnimo u shaqeeya ma aha markii ugu horreysay arrintan la yaab ku noqoto waa markii ay fanaan lasoo qabtay shabaab u shaqeynaya islamarkaasina macalin jaamacadeedna halkaasi lasoo qabtay macalinkii dilaga ahaa iminka waxaa soo baxaya ganacsade islamarkaasina rugta dhammaaya ganacsiga maamulka gobolka banaadir fadhiya oo shabaabka la shaqeeyo xog ay heshay warbaahinta calaamsida media ayaa sheegaysa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ay galabta xirtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga gobolka banaadir oo lagu tuhmayay inuu yihiin al-shabaab islamarkaasina si hoose ula shaqeeyaan ila wareedyada ka tirsan sirdoonka soomaaliya lala hadlay u xaqiijiyey in baaritaan iyo dabagal ay hay-adda samaysay kadib la xiray guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka banaadir axmed cabdulaahi xasan iyo ku-xigeenkiisa axmed jimcaale xogta aan helnay ayaa sheegaysa in labada qof ee ay nisa xirtay la ogaaday inaysan wax shaqo ah ku lahayn ganacsi oo aysan ahayn ganacsato balse ay ahaayeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab oo shabaabnimona halkaas u joogay islamarkaasina shabaab ay soo magacaabeen sida ay nisa rumaysan tahay maadaama howlaha shabaabnimada halkaas u wadeen xogta aan ka helnay ilo wareedyada sirdoonka ayaa sidoo kale sheegaya in guddoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliya maxamed cabdikariim gabeyre lagu qasbay magacaabista xubnaha kadib markii dil loogu hanjabin islamarkaasina layidhi haddii aadan samaynin waa un ku dilaynaa shabaabnimo halkaasi raggaasi noo magacaabid shabaabka ayaa arrintaasi hanjabaanta usoo jeediyey guddoomiyaha magacaabista xubnaha ayaa waxaa dhowr maalmood un ka hor shaacisay idaacadda v o a oo sheegtay kadib markii muddo 3 sano ah la ysku mari waayey xilka guddoomiyaha ay ugu dambeyn soo magacowday ururka al-shabaab arrintan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii nisa ay xirtay fanaan abshir gaarana axmed oo muuqaal lasoo duubay oo ku qirtay inuu yahay al-shabaab sidoo kalena horey loosoo bandhigay macalinkii dilaaga ahaa islamarkaasina meel badan macalin ka ahaa xataa jaamacad bare ka ahaa asigana shabaabnimo halkaasi lagu soo qabtay sidoo kale aad u qirtay arrintaani ayaa la yaab ku noqotay gobolka banaadir islamarkaasna waxaa macquul ah degmooyinka magaalada muqdisho guddoomiyaashooda qaarba inay leeyihiin kuwa al-shabaab u shaqeeya si kastaba ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa hadda rabta inay baal siibto dadka dowladda ku jira islamarkaasina shabaab ku shaqeeya dhinaca leh dowladda federaalka soomaaliya oo maanta ansixisay heshiisyo iyo sharciyo cusub golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya hogaamiye ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa ee maanta ku meelmariyey dib u heegista lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcad badeedka iyo ka hortagga afduubka sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta ansixiyey laba heshiis oo kale ahaa heshiiska dalalka soomaaliya iyo ruwanda ee duulimaadyada iyo heshiisyada isdhaafsiga xarumaha diblomaasiyadeed kaas oo horey u dhex maray dalalka soomaaliya iyo turkiga ugu horreyntii golaha ayaa kulankooda ku ansixiyey sharciga la dagaalanka burcad badeedda iyo ka hortagga afduubka ee lambarkiisu yahay LR36 kaas oo soo baxay 30kii abriil 1975 muhiimadda sharcigan ayaa ah tilmaamada iyo nidaamaynta dembiyada la xiriira burcad badeednimada iyo afduubka iyo xukuumadda ka dhalanaya fal dembiyeedyadaasi sidoo kale sharcigan ayaa xadaynaya dembiyada ka dhaca biyaha iyo hawada soomaaliya oo loo geysto diyaaradaha maraakiibta iyo doomaha isaga goosha xuduudaha badeedka soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa layidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya maya ra-iisul wasaaraha aan idhaahday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed ayaa kulankaasi shir guddoominayay waxaa sidoo kale la hor keenay golaha islamarkaana ay meel mariyeen heshiis laba geesood ka ah oo soomaaliya iyo ruwanda ay ka gaareen dhanka duulimaadyada iyo heshiisyada isdhaafsi xarumo diblomaasiyadeed kaas oo horey u dhex maray dalalka soomaaliya turkiga si kastaba ha ahaatee heshiiskani ayaa waxaa la leeyahay muhiim ayuu u yahay dowladda federaalka soomaaliya dhinaca kale hay-adda nabad sugidda ayaa iminka waxay waddaa inay soo baal siibto dadka shabaabnimada lagu tuhmaya islamarkaasina gebi ahaanba filla soomaaliya iyo gobolka banaadir gebi ahaanba joogo xaaladda ayaa ah mid aad loogu soo deerinaya islamarkaasina la sheegaya inay dhammaan hay-adaha dowladda soomaaliya ay ka buuxaan ururka al-shabaab
gudoomiyaha baarlamaanka ee galmudug Mr. Gacal oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha AMISOM isla markaasna la doonayay in halkaas amniga doorashada la sugo taasi oo loo adeegsanayay imanka xoog ay noqotay maadaama ahlu sunna iyo meel kasta lagu soo horjeesto dhul samareed ayaa sheekadii ka dhacdo kala baydhaba imanka AMISOM la shirinaya isla markaasna waxaa leeyahay doorashada waa inaan halkaasi maamushaan oo aan soo saarna isla markaasna ammaanka aan sugtaan oo aan soo saarna madaxweynaha la doonayay isla markaasna xilli dhul samareed dhinaca kale ahlu sunna ayaana doorasho soo saareen halkaas waxaa xaaladda ay tahay washwash gudoomiyaha ayaa la kulmay AMISOM oo Ethiopia ku jira isla markaasna sheegay doorashada annaga ee dowladda federaalka Soomaaliya waddo aniga gudoomiye ka ahay waa inaad si weyn u taageertaa isla markaasna ammaanka sugtaan madaxweynaha aan soo saarana isla markaasna cid waliba rabshado samaysana halkaasi aad sidii baydhabo kala axsu ku geysataan si kastaba ha ahaatee kulankooda ayaa waxaa ka soo baxay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan xasaasi ah ku qaatay saraakiisha ka tirsan ama kula qaatay ciidamada AMISOM ee halkaasi gaaray maanta isla markaasina ay si weyn u taageersiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiyaana ay ku jiraan sheekadaasoo horey ugu dhacday magaalada Baydhabo isla markaasna lafta gareen halkaas lagu soo suray gudoomiye Gacal ayaa saraakiisha AMISOM ugu warbixiyey halka ay marayso howlaha doorashada madaxweynaha galmudug iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay ayaga iyo ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina garab ah ayagana dhinaca kale doorasho ka qabanaya isla markaasina la doonayna halkaasi maalintooda halkaasi aysan doorasho ka dhicin halka gudoomiye Gacal iyo xarunta lagu qabanayo doorashada isla markaasina la doonayo in qorqor la soo siro halkaasi ay ammaankooda si weyn u sugan AMISOM kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin doorashada galmudug iyo xoojinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb gaar ahaan doorashada u gaarka ah madaxweyne farmaajo iyo khayre ee Dhuusamareeb isla markaasina si gooni ah isha ugu hayaan waxaa kulankan la iskula meel dhigay in si wadajir ah loogu qayb qaato sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha galmudug oo dhowaan la filayo inay qabsoonto si kastaba ha ahaatee arrinta galmudug ayaa meel xasaasi ah maraysa isla markaasina waa la isku bira tumanaya wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa daawadana nala joog oo subscribe saar calan sida media dhinaca kale ujeedada ay Nairobi u joogaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca ah iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mr. Laftagren ayaa Nairobi howlo siyaasadeed halkaas u jooga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa mar qura isugu tagay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya isla markaasina shirar xasaasi halkaas ka wada safarka madaxweyneyaasha ayaa ah mid isku soo aaday oo ahaa saddexdii maalin ee ugu dambeysay mana jiro ujeeddo gaar ah oo midaysan oo ay u tageen magaalada Nairobi saddexda madaxweyne ayaa si kala gaar ah ama gargaar ah ee magaalada Nairobi kula kulmaya ama kulamo la yeelanaya bulshada ay kasoo kala jeedaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool halkaas iyo xubno ka tirsan madaxda Soomaalida ee ka mid ah dowladda Kenya isla markaasina halkaasi sharar uu socdaan sidoo kale madaxweyneyaasha ayaa kulamo la leh qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi waxaana uu muuqataa in Axmed Madobe iyo Saciid Dani ay isku ujeeda yihiin maadaama ay si wadajir ah uga soo horjeedaan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya uga madaxweyne Farmaajo maamulayso dalka ee madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta gareyna uu isaga taageersan yahay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa xusid mudan in saddexda madaxweyne ee Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay kala degan yihiin saddex hotel oo kala gooni ah oo ku yaala Nairobi halkaas oo ay si kala gaar ah u fushanayaan ujeedooyinkooda halkaas u tageen si kastaba ha ahaatee laga yaabo inay isku tagaan isla markaasina arrimaha Soomaaliya kooda hadlaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa maalmo ka hor waxa uu kulan ugu soo dhammaaday magaalada Boosaaso halkaasi ugu soo horjeesteen sharciyo dhowr ah oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina gaashaanka u dururay ilaa iyo hadda ma cado haddii saddexdan madaxweyne ay Nairobi ku qaadan doonaan kulamo gaar ah waxaana keliya isku daba ah waxaan isku mabda ah inta la og yahay Dani iyo Axmed Madobe isla markaasina si weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Farmaajo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa meel sare oo xasaasiya aad u gaaray waxaana dowladda ku guuleysatay inay aragtideeda ka gado madaxweynaha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lafta gareen oo uu sameeyey lafta gareen oo xilligaasi lagu keenay lacag iyo awood ciidan isla markaasina ciidamada Itoobiyaanka ah iyo ciidamada AMISOM halkaasi xoog ay kusoo saareen maadaama halkaas qalalaasi weyn ka dhaceen si kastaba ha ahaatee galmudug ayaa iminka sidii lafta gareen lagu soo saaray halkana nin jeebka ku wata sharciyada Farmaajo iyo Khayre halkaas la soo suraya geesta kale maxay ka wada hadleen gudoomiye Mursal iyo wakiilada beesha caalamka isla markaasina kulan xasaasi ah magaalada Muqdisho ku yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilo ka socda UN-ka AMISOM iyo ambassador Copenhagen group kulanka ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya 2020-ka ilaa bilowga 2020-ka iyo xoojinta wada shaqaynta labada dhinac ee la xiriira arrimaha doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa madaxii
ayaa madaxdii uu la kulmay ka codsaday inay dowladda Soomaaliya kala shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada dalka ka dhacda, isla markaasina si wadajir ah halkaasi ay dadku ugu qancaan. Madaxda ka socotay qaramada midoobay ee AMISOM ayaa sheegay inay Soomaaliya ka caawin doonaan sidii ay doorasho uga dhici lahayd dalka, ayna diyaar u yihiin inay arrimahaasi kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa intooda badan waxay taageersan yihiin fikradda madaxweyne Farmaajo Khayre, isla markaasina ay doonayaan in halkaasi siyaasadooda ay ku soo bandhigaan, isla markaasina doorashadii garab ay ku siiyaan. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi.